بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومركلة يا معني سلامان حسن ديري عشرة ديني إنجليش أونلاين كها جارهان قيبتني أون كه إذن كجاي مني سي كلية دل بروفيشنال كولج على با كورسز كان إنجليشي كه وحيس جوجران بلو دحدحات يا دمستر هذا با هدي أرجع شهاي برشاد اللغة الإنجليش كيا oo aad rabto in laga dhiso akhriska qorista hadalka dhawaaqa iyo grammarka luqadda ingiriisiga ba kulliyadda Dell Professional College ee bishan waxay qaadanaysaa classes cusub oo isugu jira online iyo offline online ku waxa weeyaan inaad english ka barato adiga oo gurigaaga jooga ama xafiiskaaga meel kasta iyo waqti kasta waxana lagu bari doonaa qaabab kala duwan kuwaas oo xafiiska lagaaga xog warami doono sidoo kale ingiriisiga bishan classeska cusub waxaad ku baran kartaa hab offline adigoo si toos ah noogu iman kara kulliyada heli karana classyada subax galab iyo habeen waxaan diyaar kuugu ah macallimiin ku takhasusay luqadda ingiriisiga waxaan si gaar ah u ogeysiinayaa ardayda jecel inay online ka ku bartaan ingiriiska hadii ay bilow yihiin inaan siinayno course free ah oo soconaya 4 bilood kaliya ardaygu isku diiwaan gelinayo $15 haddaba isku soo noqod wanaagsan iyo kulliyadeenii Dell Professional College okay an english course A1 lesson 21 waxaan maraynaa darsigeenii 22aad maanta waxaan ka hadlaynaa practical passages waa qormooyin la rabo in lagu celceliyo passage inta badan waxaa la dhahaa qormo practicalna waa ku celcelinti do you feel madaranta afraid baqdin when markii you stand at istaagto in front of the students ardayda hortooda do you feel afraid when you stand in front of the students ma dareentaa baqdin marka aad ardayda hor istaagto it's very common waa wax iska caadiya that the students in ardaydu have fear ay baqdin gasho of appearing ka soo muuqashada in front of the people dadka hortiisa It's very common that the student is a fear of appearing in front of the students or in front of the people. Marka waa wax iska caadi ah in dadku cabsi dareemaan marka ay dadka hortooda yimaadaan. What can cause maxaa sababi kara this kind of fright? Cabsida noocan oo kale ah. Meeqa erayo cabsi aan soo aragnay? Afraid waa adjective waa cabsi. Fear waa cabsi waa noun. Fright waa cabsi waa noun. Mujeedaa. marka anigu waan baqayaa marka aad leedahay waxaad leedahay I'm afraid aniga baqdina I haysana I have afraid okay I have fear excuse me I have fear baqdin baa I haysa sidoo kale waxaad dhigi kartaa I have a fright baqdin baa I haysa marka kuwana waa noun kuwana waa adjective marka what can cause waxaa sababi kara this kind of fright cabsida noocan oo kale in my opinion aniga aragtideyda in my opinion aniga aragtideyda the stare in the kuso gubist stare waxaa la dhahaa in wax la eego iyadoo laga jeesanay the stare in the kugubista of the audience ee dhageystayaasha oo ama onlookers dadka kor joogtada ah onlookers dadka kor joogtada ah can make ayaa ka dhigi kara the person qofku feel inuu dareemo afraid baqdin or shy ama cabsi In my opinion, aniga aragtideyda, the stare in the kugubista of the audience ee dhageystayaasha or onlookers ama dadka kor joogtada ah can make the person ayaa ka dhigi kara qofka feel inuu dareemo afraid, baqdin or shy ama xishood. Bal qaybta kale casharka aynu u gudubno. Okay. But laakiin I am different from you aniga adiga waan ka duwana because maxaa yeelay I don't fear anigu ma baqo when markii I am here aan halkan joogo I really anigu dhabti feel waxaan dareemaa excited farxad maybe waxaa laga yaabaa you have been coming inaad imanaysay ahead of the people dadka hortiisa for a long time muddo dheer I mean waxaan ka wadaa you adapted waa la qabsatay coming here inaad halkan timaado can we say ma oran karnaa
Can we say ما أوران كرنا students أرديدو shy away from وحي كحشودان making إني سمايان mistakes قلالات. Can we say ما أوران كرنا students أرديدو shy away from وحي كحشونايان making mistakes إني قلالات سمايان. ما لا أوران كرا أرديدو وحي كحشودان إني ها قلالات سمايان. بل عشر كغيبت قدام بيسا أينو تقنو. Okay. It is something real. وواحدة that students in أرديدو hate أين عبيهين to see in أي أركان themselves نفتو ذو making سمعين إيسا mistakes قلالات. And that is why تاسينا وسببتا they shiver أي أغريران and sweat or أي ها أدددان. What is your emotion وامحي درين كاغا of making inaad samayso more mistakes qaladaad badan. He who makes no mistake qofkan wax qaldin makes nothing waxba ma saxo waa ma mahdi ingiriisiga ay ma la yaqda la yafcal shay qofkan wax saxin wax ma qaldo qofkan wax qaldin wax ma saxo excuse me. He who makes no mistake qofki aan qalad samayn makes nothing waxba ma sameeyo oo ah qofkan wax qaldin wax ma saxo. The students ardaydu make way sameeyaan mistakes qaladaad and then dabadeedna correct them way saxaan. The students ardaydu make mistakes qaladaad way sameeyaan and then dabadeedna correct them way saxaan. Waxaan filayaa inaad fahanteen darsiga. Haddii aad jeceshahay barashada luqadda ingiriisiga ah oo isugu jirta bilow iyo dhexdhexaad iyo dhammaystir, kulliyadda Dell Professional College waxaad uga baran kartaa hab online oo adigoo gurigaaga jooga ama xafiiskaaga meel kasta iyo waqti kastaba, ama waxaad iman kartaa kulliyadda oo aan diyaar kuugu nahay oo aadna soo hor fariisan karto oo aad baran karto luqadda ingiriisiga ah iyadoo lagaa dhisi doono hadalka, qorista, akhriska, dhawaaqa iyo garaamarka luqadda ingiriisiga ah. Haddaba wixii intaa faahfaahin dheer, nagala soo xiriir nambarada WhatsApp-ka ah ee shaashadda kaaga muuqda. Waa macalin Salaban Xasan Diiri oo idin leh inta aynu darsigan darsi la mida ku kulmi doono. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.